كلهم وعلى المركز الأخير سنة دقيسنا سايوا قيب كلا وضد جمعها بي بي سي لندن وقلبت أنه كوي إيجينو سلديق ملتري ستقى إمارات كعربت وكل سنة يوم قال هذا بربراء وحا ونقون دونا كي قدن بي شيشيه وكل استقارة دا أفريكا حبا وصي درنا دين قبل هذا الساحل يجيسك أفريكا وإلا يمنك يكوية اللي سلديقية ملتري يبرا لغوش يقوين لغا إلا ليكو حا حق جركة وحاليه بريكنكا يوروب شينها جابان تركيا السعودية كان إيمنكا أي نكاه لأننا واصل لقى بربراء لشيقة إن لقصينا إماراتك عد إماراتك عربت وكدوان كوة كالة أفريكا وهي كوة كالة وحا بحية أمرا وكي يمد هشي سير نحن مريد دولادو الأقوانسان يهي برامجكا دودة قلبتين وحا مرتين وقاها قدوميها برمانكا الصومالي لان عبد الرحمن محا عبد الله عرو إسلام راهان تانا قدوميها حسب معارضكا وضاني هرقيسي يوخدك كجرة isla hargeysa waxa khadka ku jira wasiirka madaxtooyada Soomaaliland maxamed xaashi dalka mareykankana dr abd ismaaciil samatar oo aan filayo inuu san iga baahnaan inaan iskiin baro marar badan barnaamijka nagala qayb gala iyo dr abd maxamed abdi oo ah bare jaamacadda metropolitan london aan soo ku bilaabo warbixin oo magaalada hargeysa nooga soo diray wariyaha abdullahi maxamed jaamac oo bal dib noo yar xasuusinaya wixii dhacay maalintii heshiiska la horgeeyay baarlamaanka waayay intii oo gol mashruuca saldhigga militari ee berberay gacanta taag hadal uma baahni xubba qaadaya hadal gacmaadiga fadhi aan caadi ahayn oo la qabtay 12-kii bishan aynu ku jirno oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa si rasmi ah markii ugu horeysay waxa madaxweynuhu uu u soo hordhigay labada gole in ay doonayaan in saldhig military ay siiyaan dawladda Imaaraadka Carabta. Buuqiyasa waxaan xoog leh oo ka dhashay fadhigii golahaasi oo keenay markii dambe in xubno laga saaro si xoog ah fadhigaasi qaarna ay iskood uga baxaan ayaa waxaa ugu dambeyntii la ansixiyay heshiis 15 qodob ka koobna oo ay soo hordhigeen xukuumaddu labada gole. Fadhigaasi markii codka loo qaaday ayaa waxaa ku dhawaaqay sidii codayntaasi u dhacday gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland سلبان محمود آدن سو تشادين تي وحا وقلابي وقولي يا فرطر يا أفر وحا ديري هلبا ديري هل نوا كاموسي أنا معظيم سلا سوكوان صحي تلفرقا العادية هل نوا إلوحي حمليه كبح الفرقا سي وحا كوشري قدوميها قولها وكيلة الصومالي لان عبد الرحمن عبد الله والله يقان عرو أهنا قدوميها حسبقا معارضك هي وضني قوله هو لافتوبة قالوه عيدن إلى ليو اللي هي لكن صار واحد تعاك قبص ضي عيدن حالي اللي قرشيي وقالوها قبص ضي لنا عكلنا بولشة أي جودهان وحي أرنت السلجة الملتري أي كده إحدى لسي كوكلا أركت دوانان أي كقبان بحنت السلجة مدد هشيس كني وشن يلا بعطن صنع وكبلا ما يسمرك أي سر رسمي أوكر سيحذان لبذا دينا aadi aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdullaahi Jaamac oo warkaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa waa tahay dooda galabtii oo Jimcaha waxa sida aad maqleysaan martin oo ah Cabdiraxmaan maxaa Cabdullaahi Cirro gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland waxaan ku dadaalaynaa in aan Hargeysa kale oo kala xiriirno isagana wasiirka madaxtooyada maxamed xaashi laakiin dalka Mareykanka aan u galo Dr. Cabdi Ismaaciil Samatar oo aan filayo in uu na maqlayay barnaamijka hordhici oo aan filayo in uu maqlayay barnaamijka iyo hordhic yarka hayo socday aan sa ku horeeyo Cabdiraxmaan Cirro oo iminka khadka aan ku helnay magaalada Hargeysa noowaran gudoomiye heshiiskii waa tii hadda baarlamaanku ogolaaday oo maalintii dhaweyd labada gole dowladdu ay hor keentay heshiiskii Imaaraadka lala galay adiga iyo xubno kalena aad aydan aad ka baxdeen heshiiska marka ma la idin ka qarciyay mas-uuli halkii nima taagantiin dhammaan dadka dhegeysanaya barnaamijka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan su-aashaada ka jawaabin, waan jecelahay si dadku ay u fahmaan qaabdhismeedka qaranka Soomaaliland
مقال عام بارلمان كيسه إن أنا يروح الرأس ضرب وهم لنا دستور كايا المام يا كلمان هالجود يقول أوك يلا بيجي يقول هالجود كذا مرقوا كسر يا صبنا هذا دستور في السماء لأن كل شيء يقول أوك يلا روح منه كوكي لا تدوينه وأنا قيمت كوادي حد تنته عن سحنة حركة وقوان شها يلا أنت سياسة الجود هو جامين تدلك قولها قولت يا كلمان تيسا قولي حوية قولها قولت يا تقولي دستمال لأن قولها وضياشا وغيبت اللواضي حيث دكينتا وحينا ديبو ايقان حيراركا كالصواب بحاق قولها وكيلة انتان مدحوينها اللو قدبين وحينا قارو ليهين دكينتا حيراركا كالصواب سن دينتا مغانكا ينبت قليدة سومالي لان هنتي وحي كالصواتا قارن وهو قامية شرعبو وحاني كسوة الدستور كان أساسها وحانا نظامك في أصابيه كمديد السومالي أصدر دقوه سيده وشيبه قبل كالساقالات تلوذاك نبض ديمقراطية يهنانك حسديه بضان سيادة الادة يرطة مركة هورا الشيس كان أما أي كان يشي حكومته أصدر دقا تلقى ميالان وحا طاعة بينيسا حكومة دو مركز وارد قلها وسيهة ذا اللي ما كيلين نتان قلها وكيلة ذا اللي كيلين عجابة اللي قال ما ترشان شرقدون كقوياش اللي قال ما ترشان مركز قاسب واحد ناشي كالصاريش التروده اللي يقول اسنا هنانكا سياسات اسمال الله نمان نبان إن يركاد حقا لو قدو ميان لقور قلنين مدحوينه إنو إيمان أيو لبدي أقل لكلمين أيو دبعتنا ووخد بين أيو وعرينتا وصابن ديق أيو madaxweynuhu soo qoray warqad waxaana uu soo qoray labada shir gudoon fadhi wada jir oo isugu yeelay in laga tashado arrimaha nabadgelyada hase yeeshee markaan aanu shir gudoon arinta eegnay waxaanu la hadalay madaxtooyada gaar ahaan wasiirka madaxtooyada mudane maxamuud isna wuxuu noo facilitate geeyay la kulanno madaxweynaha madaxweynaha fadhigaan la kulanay waxna loo sheegay إن قارهان وزيس مدحتويد النوشي عقاي شربدون كا بشا تدبادي دي إن قولا كيني يان هشيس اللقالين دولة الإمارات أصي إشي بشا تبنكي دي وحا عضاطي إن وزيس أهما دبادو سومالي لان وشي عقاي إنان وشيري وحشيسة ولا لقالي حكومة دا إمارات كي سومالي لان وانا عضاطي إنان بهشيس كاتي كيري ما انتي دويتي اللقاني وحا هاي هشيس حكومة دو كانتين اللقانو أصلي أشياء الله كياني وراء الصومالي كوفيد وراء البوغ حيد مركا صوبت أشندي الله غبطي قولي عشان مدحتوين دحوين هنا وصل شيء جاوه ها إلا كياني يو الشيس دولة الإمارات كده حمري يو دولة الصومالية واضح قلب كاس وجعل هاي تفاسيش زينا وحكاسي ويدية نسيبونك محاد حاشوا بخذك النص وقلي وزيرك مدحتوين الصومالي الآن حاشي وحما إدنا كينين با قدوميه برمان كوليه هاي ماشي ورغد وحقوق القرينيهين باد كنتين ورغد غضبا شرح هذه هاي كتال مركا سو ما هين برمان كايا هدية دلوضي أقل شرين إيسان هشيس عد ووافق سان حيركا هشيس يدا إنات كنتان بسم الله الرحمن الرحيم ورين محوها ورياشا لعادة بي بي سي لا يو قدوميها أسبق غداني دود كتشرا iyo dhamaad weena imaqlayo wa salaamaya marabaad abdinuur waxaanu golaha wakiil labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu horkeenay waxaanu ugu loogu magac daray nuxurkii heshiiska sadiga military lagu yagreelayo heshiisyada shartii ma aha in lagu qoro af Ingiriisi waxa lagu qoraa afka ingiriisiga marka waa luqad dunida dee isku afkarto waa lagu qori doonaa waa dhab waxaan horgeeyay mudanayaashayadii oo kala duwan afkuru waa afka yagi hooyo horta ceeb ma aha inaan afkayga ku gina sharaf bay noahay waxaanu tujunay wixii afka kale aanu ku qoranay waxaanu ahaa nuucdii iyo nuxurkii heshiiska aanu geli doono ayaanu geynay gudoomiyaha golaha wakiilada saaxiibkay Cabdiraxmaanna oo kamida labadaas aqal ah
waxay halka mudanayaashu ka ansixiyeen wuxuu og yahay inay sharci yihiin cid bedeli kartaa waxa ma jirto waa sharci marka nin hulaan xumi inuu wax qarsanayo baa la moodaa golaha waxaanu keenay wixii rasmiga ahaa ee xeed iyo dabarka u noqonayay jamhuuriyadda soomaaliland iyo dalka laakiin laba dhinac markay wax kala saxiixanayaan soomaaha heshiis qoran oo yaad idinku wax la saxiixateen cid magac kuma qorna waxba kuma qorna cid tafaasiir iyo faahfaahin kale kuma qorna ma waxaad leedahay taa weli lama gaarine hordhac bay ahayd tani cabdinuur heshiis aanu saxiixnay ma jiro heshiiska waxaa la saxiixa marka la ansixiyo heshiisku waa heshiis culus oo saameyn ku leh siyaasad dhaqaale nabadgelyo marka waxaanu la ansixiixaynaa marka uu heshiisku ansaxo ayaanu ayaa looyaro u baxayaan oo format iyo terminologi heshiisyada lagu qoraya markaasaa la saxiixaya waana wax caana oo dunida laga yaqaan waxaanu anagu abuurayna hadda maa guddoomiye cirre maxaad u sugulaadiin marka inta heshiiska laga soo gebagabaynayo la ogaanayo nuxrurkiisa iyo hawshiisa intaad ka hortegaysaan idinku aan si fiican u fahmin maxamuud waa salaamayaa ma jeeli inaan waxaanu sheegin ka sheego labada shir guddoom wuxuu sheegay inuu golaha keenayaan heshiis ay la galeen dowladda imaaraadka sida uu qorayo gobolka 53aad golaha wakiiladu wuxuu ansixinaya heshiisyada dawliga ah ay ka mid yihiin kuwa siyaasadeed dhaqaale iyo nabadgelyo meelay dastuurka iyo sharciga kaga taalo nuxurka heshiiska la keenaya golayaasha ma jirto qodobka 12aad ayaa xukuumadda awood u siinaya inay heshiis geli karto xukuumadda waxaa laga rabaa inay golayaasha keento heshiiska ay gashay markay soo gashay kadib waayo awoodaha qaranka waxaa loo qeybiyey 3 xukuumadda waxaa awood loo siiyey inay heshiis geli karto baarlamaanka waxa awoodiisu tahay inuu hubiyo heshiiska ay dowladdu soo gashay haddaanay heshiisba soo gelin xukuumaddu sababtay u keenayso golaha ama golayaasha maxay tahay waxaa kaloo maalinkaa jiray haddii aan ku noqdo runtii maalintaa wixii ka dhacay golaha runtii wax ugu hooy ahaayeen anigu guddoomiyihii golaha wakiiladaan ahay waxaa meesha ka dhacay maalintaa golahu u afduubna waa la keenay ciidan aan ahayn kii golaha ilaalinayay xukuumaddu heshiiskii ay sheegtay ma keenin meel uu nuxur kaga yaallo in la keeno golayaashani ma jiro waxaa ka warqabtaan in ciidanka aan la garanayni uu mudanayaashii golaha ay jirdileen jiidjiideen ku tunteen sidii jawaan bariisa gaadi ku tuureen xideen iyaga oo leh xasaanad sida uu qorayo qodobka 49 ee dastuur waa sheegnay golaha golaha ku cusbaa imakaan keenay annagoo weli joogna oo akhriyayna hal ansixiyo wax ku cusub bay ahayn golaha oon hore uga dhicin somaliland waxaan qabaa in xukuumaddu hadday doonayso xaq bay u leedahay in heshiis gasho xaq bay u leedahay in loo ansixiyo ama loo diido meelay ku taalo nuxur baa la keenayaana dastuurka meel la kagama qoran waa in heshiis la keena heshiiskii dowladda soo gashay waa in la keena waa tahay heshiiskii aakhirkii waa ogeyn sidii kusoo gabagababay aqlabiyadii waa tii la yidhi waa la ogolaaday wasiir maxamed xaashi bal dadkana dhegaysanaya xoogaa arrintan bal ismaandhaafka dhalisay iyo heshiiskan iyo bal qodobada ugu muhiimsan dadka u sharax waayahay intaanan halkaa u gudbin aan ka daba tago guddoomiyaha doodiisii hadda ujeediyey waa qodobka 1aad ee golaha waxaanu keenay labada gole waxaanu keenay baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland heshiis baanu keenay kaas baa noqonaya heshiiska aanu la gelino dalka imaaraadka carabta waa la saxiixi doonaa waxaanu nuqul rasmiya soo tusi doonaa shirguddoonada iyo ciddii kale ee danaynaysa waanu tusi doonaa haddii wax laga bedelo waxaa waajib nagu ah inaanu kusoo celino golayaashii
بجيلك قولك قدوميو دليشري و قولها وكيلة هشيسية لقيا و عوان قريني جيسكي دي بيويل بواناقي قريني أناكو وحنا حكومات بسين أو شروع الإسترامتا وانقي قريني قدومية إن كستو كان كسو هرشيري قدومي عبد الرحمن عني قول إحترامي شاكي حسبي يسولا وحنو حدا لبدا قولا قريني هشيس كان هشيس علوس بوها وحاوي قوبب كاكوريا اللي احنا دسور في شمالي سومالي لان وكعب ليا فديه دو ذكر كان لبدا قولا اي سبوش من كران قوبب كاكوريا اللي احنا فقرد دتا halka u dambaysa waxa ku qoran arrimaha labada gole ay ka doonayaan isugu imaanayaan inay kamid tahay anshaxinta heshiisyada leh dabeecad goboleed ana caalami heshiiskani waa heshiis waa tahay waa garanay tii kale u soo gal marka ee nuxurka ahayd ee dadka aad u fasiri lahayd waxa ay bal aad u waaxateen saligan berbere imaraadka carabta heshiiska saligan military wuxuu jamhuuriyadda Soomaaliland u horseeday faa'iidooyin fara badan وأنا أريها هجانيها أما حكومة هذا ما كان هيسا أنا هجانيها ومدو وكجد وين هي دك عادية إنه كان هالأبور يو مديسة أنا لي ما كأي دك عادية أنا ما كان سهمين كرين أما جرين كرين كو وحو سومالي لان وحو تشيل يا أمن جاي إن بتجليد الجود هان منطقة قال هان مريم بيوت كبدع عس إيه تمرين سومالي لان أمن جاي يوح كتريا wuxuu wax ka taraya dhaqaalaha iyo horumarka dalkan oo adduun waanu kireynaynaa saldhigga waxaanu ka helaynaa adduun mashaariic baan loo qabanayaa waaweyn oo dalkan lafdhabar horumarkiisa waa waxaa ka mid ah wuxuu dhiirigelinayaa maalgashiyo iyo mashaariic waaweyn oo kale oo KDB well kan kuwa fara badan baa isku soo siyaasadda xukuumaddanina waxa weeye dalkan inaanu saaxiibo dhaqaale ganacsiga siyaasadeed u abuuro wuxuu Soomaaliland soo kordhinayaa saaxiibo cusub wuxuu abuurayaa Soomaaliland ka abuuraya danaa caalami ah oo kor u qaada sumcadda iyo siyaasadda qarankan waxaanu wadnaa anagu waa kuwa waa tahay waa ku gartay wasiir Haashi wasiir Haashi aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhinacyo badan baan taa ka eegayda iyo cawaaqibka ka iman kara iyo waliba hadallo saxaafaddu ay ka soo xigtay oo ahaa haddii arintani ay bari ka maalin imaraadka carabtu ay xulafadan ay qayb ka yihiin xutiinta yaban iyo isbahaysigooda ay ka soo horjeeda ay ka weeraraan barbara cawaaqibka ka iman doona iyo hadal laga soo xigtay oo ahaa anagu sunniyiin baan nahay isbahaysigaas waa laga yaabaa inaan ku jirro laakiin waxaan u baaqayaa Dr. Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka Mareykanka ka jira in muddaan idin dhageysanayay Dr. Samatar aad iyo aad baad u mahadsan tahay muddada aad u qaadatay doodu ay socotay 15 daqiiqo la soo dhaafay wadna maqlaysay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland iyo wasiirka madaxtooyada Soomaaliland walaal Cabdinuur adii iyo dadweynuhu way salaamayeen iyo duqeydo waxaan isleeyahay sida hadalku u dhacay iyo waxaan ka ogahay wixii ka dhacay Hargeysa waxa ka dhacay riwaayad baheed marka runta la sheego waxay riwaayadu tahay waxa weeyaan heshiis qodobadiisii iyo wixiisii oo dhan u dhan yihiin oo xataa wali la saxeexin laakiin sidii heshiisku ahaa u qoran yahay hadaan la keenin baarlamaanka dawladdu way riyoonaysaa oo sharciga kuma socoto haddii sharci jiro meesha taasi waa ta koobaad waayo waxaan isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa arintaa ka saxsan waxa kale oo ogahay oo Hargeysa layga soo sheegay in sida jujuub meesha lagu mariyay marka ma arkayo heshiis caalami ah de heshiis ma waa noqon karo hadaan wax la saxeexin wali marka waxa idin la dhaho waxa laga heshiinayaa waa amuuraha caynkan oo qodobaysan sidii loo saxeexi lahaa u qodobaysan in baarlamaanka la horkeeno dooda loo furo muddo la siiyo ee inta maanta la keeno aan loo oran maanta la saxeexinayaa siilaanyo iyo madaxtinimadu meesha way ku khaldantaan isleeyahay ta kalena amuura way fara badan yihiin ood ka dhawaajisay hadalkaagii ugu dambeeyay laakiin sa waxaad moodaysaa madaxda Soomaaliyeed ama tii jamhuuriyadda ka jirtay hore imika dhamaatay noqoto ama tan ka jirtay Hargeysa noqotee in dalku beec yahay baad moodaysaa oo laga baaraan degayn waxa waxaan u keeni doono haddii aad aragtid saldhigyada laga sameystay Afrika intooda badan waxan nuur iyo wanaag u keenay Afrika ma jiro
marka dadka masaakiinta ee nabada keensaday wqooyi Soomaali ama Somaliland in si edeb leh hadii wax la keenayo loo keenay bahayd in ciidan meesha la keeno ma ayan ahayn sida la ii sheegay hargeysa telefoonadu iiga sheegayaan aayaha waxaan uu keeni doono ood ka dhawaajisana lagama baaraan degin walaal waa tahay aad iyo aad Dr. Samantar waa mahadsan tahay isna waxaa khadka London kaga jira macalin jaamacadda wax ka dhiga Metro University ee London Dr. Maxamed Cabdi waad maqlaysay Dr. Maxamed sida ay u socoto dooda iyo Dr. Samatar iyo akhyaartii ka horeysay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani iyo wasiirka ee madaxtooyada waa mahadsantaa Cabdinuur aad baan ula socdaa waana salaamahayaa dhammaan akhyaartii ku jirta hawshan ka hadlaysa maanta waxaan si gaar ah u salaamahayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo wasiir Maxamed Haashe iyo Samatar oo runtii aan ku faraxsanahay inay arrintan maanta falanqeynayaan marka aan usoo noqono arrintii maanta meesha looga hadlayay anigu waxaan ka eegi lahaa laba arrimood oo ah hab sharciyeedka ay u isticmaashay dowladda Soomaaliland inay ku marisa baarlamaanku aad moodaa yara inuu wiiqsan yahay oo ay degdeg ku jirto oo ay khaladaad badan iyo caburin iyo ay keenaysa taasoo saldhig u noqon karta in dimuqraadiyadii iyo nabaddii ay reer Soomaaliland ku riyaaqahayeen inay meesha ka baxdo oo ay noqoto dowlad dictator oo dadkii khasbaysa nidaamka iyo sharciga loo maro sharciyada la marinahayo waa midda hadda ka taagan ee taala magaalada Hague oo ahayd labada wadan ee hadda ku isku haystay badda inay arrintooda ahayd inaysan loo soo marin sharciyada iyo nidaamka loogu talagalay runtii midda iyo mid ka fog labaduba way u muuqan kartaa waxaan laakiin rabaa inaan halkan ku xuso ujeedada iyo cawaaqibta kaga imaan kara mandaqada hadda geeska Afrika oo ah dagaaladan cusub ee hadda aad mooda in toban weji oo kala duwan ay arrintaasi horseedka u yihiin runtii dowladda Imaaraadka qof walba uu dareemi karaa danta ay ka leedahay geeska Afrika waa runtaa Dr. Maxamed waa ku mahadsan tahay qodobkaas waa u gelinaya waa noo soo socdaa aan ku noqdo wasiir Maxamed Xaashi wasiirka madaxteeda Soomaaliland heshiiskan aad baa looga hadlay sharciyadiisa marka sidee Imaaraadka Carabtu idin la galeen ma Soomaaliland oo Soomaaliya ka mid a ilaan Imaaraadka Carabtu waxa la yidhahda jamhuuriyadii Soomaaliland bay ictiraafsan tahay Soomaaliya ictiraafsan tahay Cabdinuur oto waan ka xumahay runtii in Professor Cabdi uu wax ku bineeyo aragtidiisa iyo doodiisa telefoon baa laga yidhi xugmooga xaajo waa biyaabay Soomaali tiradaa ta kale marlabaadka aragtidiisa iyo taxliilkiisa siyaasiga ahi maaha mid dhexdhexaa waa durayaa wuxuu cabdicaan ku yahay aragtiya kasoo horjeeda guud ahaanba aragtidiisa dee xaq buu leeyahay laakiin adigu ama beene ama rumee waxaan uu jeedaa aragti dhexdhexaada inaad u dhigeen doodiisa waa u ogolaa laakiin aragti dhexdhexaada ma noqon karto aanu noqdo Soomaaliland waa dalla quseymaha laakiin waa xaqiiqad jirta oo rubuc qarni dunida hortaalay dunidu way la macaamay wayna la macaamishaa heshiis caalami ah ma kala waxaan ula galay shirkadaha ugu waaweyn dunida ee shilaalada ayaan heshiis caalami ah kula jiraa waxaanu heshiis kula jiraa dalal aan dirisnahay kuwa ganacsi kuwa nabadgelyo Soomaaliland waa xaqiiqad jirta sidaas si la mid ah ayaanu heshiiskana dowladda Imaaraadka Carabta aanu ula gelinaa haddii aanay ogeyn inaanu naga go'ayn oo aanan saldhigaa bixin karayna nagamay soo martiyeen meel kale qoryo qoryeen lahaayeen intaa waxaan ku darayaa ma laga yaabaa inay horey u qoryo qoryeeyeen oo idinka iyo federaalka iyo waxaan hoostaad ka wada ogeydeen waxa doonaa markhaatigiisu fogeeyaa waa kuwii shalayta ka hadlayay dareenkooda cabiray dowladda federaalku kuwa ku kala aragti duwanahay anagu waxaanu nahay dal dimuqraatiya oo tusaale Afrika maanta waa labadii gole qarankan sharci u dejinayay baanu horgeynay heshiiskan wadamada nagu xeeran iyo wadamada Afrika oo dhan 3 milyan tiri baa ka jira mid baarlamaan la geeyay ma jiro tusaale fiican ayay u tahay mantiqadan iyo ay qaaradda Afrika Kenya Soomaaliya Djibouti Eritrea inta fogba marka la iska dhammaan 3 milyan tiri baa ka jira waxa weeye hab wanaagsan baan yeelay ummadda wixii u tiriyay baan horgeynay
heshiiskii aan doonayay dawladda imaaraat isfahan heshiiskii na dhex marayay aan isla garanay baanu horkeenay inay maalin qaataan iyo inay doodaan iyo inay diidaan anagu taamarihin iyagaale maanu aftuubin cidna maanu muquunin cidna maanu jujuubin waxaan maqlaya dood halka ka baxaysa oo odhanaysa mudanayaal baa lagu xadgudbay xeer buu lagu leey xeer buu golayaashu leey lagu maamulo cabdiraxmaan waa guddoomiyaha aqalka wakiilada xeerkiisu wuxuu dhigayaa qodobada muxuu ahaayey qodobada 40-aad ayaa qeexaya qodobka 40-aad xeer hoosaadada mid ka mid a baa labada gole qeexaya in mudanuhu xaq u leeyahay inuu doodiisa qodobka uu soo xigtay wuxuu ahaa baarlamaanku wuxuu leeyahay bilays iyo ciidan ammaanka sugo u gaara ee qolo kale oo cusub baa la keenay oo subka qabtay odayaashii telefishinada dhan baa laga fiirsaday mudanayaashii la taqantaqaynayo mudanayaasha waxa saaray xukuumaddu ma saarin cabdinuur waa kuu saxayaa maanu faragelin geedi socodkii habsami socodka dooda iyo shirka guddoomiyihii shirka jeegaraynayay oo xeerku siiyey inuu fariisiyo ciddii ku xadgudubta dooda oo toban mudane xaq uma leh inay afduubaan inta kale aad iyo aad baad wasiir umahadsan tahay doonaya inay golaha afduubaan ma ahayn aqlabiyaddu waxay dee kii codaysay waa tahay wasiirka baa loo deliishaday shirki baa wasiirka madaxtooyada somaliland maxaad xaashi aad baad umahadsan tahay waxaa kale oo nagala qeybgelaya dooda afhayeenka baarlamaanka somaliland cabdulaahi cirro iyo doctor axmed ismaaciil cabdi ismaaciil samatar raalligahow oo khadka kaga jira maraykanka iyo london oo uu kaga jiro doctor maxamed cabdi afrikada bari shanti iyo barweeye barnaamijkii dooda jimcaha ayaanu ku jirnaa oo aanu kaga hadlaynay saldhigga la sheegay in dalka isutaga imaaraadka carabta uu ka dhisan doono magaalada berbera markana waxaanu u gelaynaa bal ra'yiga ee dhegeystayaasha qayb ka mid a ka qaybgal barnaamijyada laanta af soomaaliga ee b b c oo noogu soo dir fikraddaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message teleefonka nambarkiisu yahay 4477 86 2 9 kadibo waxa ay kula tahay b b c soomaaliya waa hagaag cabdinuur haddii aan eego dadka facebooka ra'yigooda ku soo dhiibay aad iyo aad ayay u badan yihiin cabdilaahi maxamed xuseen oo jooga bali gubadle waan ka xumahay saldhigaasi milatari ay xukuumadda somaliland siisay imaaraadka sababtoo ah somaliland wax dan ahi uguma jirto heshiiskaasi waxaana iska cadin heshiiskaas afduub lagu ansixiyey laguna khiyaameeyey ummadda reer somaliland ayuu yidhi cabdilaahi waa maxamed daahir oo jooga muqdisho gaar ahaana waa bari waxaan leeyahay saldhigga la siinaya ciidanka imaaraadka magaalada berbera mid sax ma aha maxaa yeelay kuma habboona dhinac walba hadday noqoto dhinaca ammaanka iyo meelo kale oo badan oo aan ummadda soomaaliyeed dani ugu jirin ayuu yidhi waa amiin shariif khaliifa oo jooga sacuudiga runtii saldhigga ay somalilan siisay imaaraadka carabta waxaan u arkaa midaan laga fiirsan waayo shacabka iyo dowladda somalilan iskuma raacsana imaaraadka carabtuna waxa ay saldhigaa u isticmaali doonaan sidii ay yeman uga duqayn lahaayeen mukhtaar cumar aadan oo jooga magaalada hargeysa waxay aniga ila tahay saldhigga militari ee somalilan bixisay mid aan waxba dalka usoo kordhinaynin waayo meesha waxa ka muuqata somalilan wax faa'iidaa inaanay ugu jirin cabdinuur cabdixaafid aad buu mahadsan yahay doctor axmed ismaaciil samatar ayaan ku noqonaya iyo dalka maraykanka berbere waan ognahay oo berigii dagaalka qababa uu jiray maraykanka iyo ruushka labadaba waa soo mara saldhigyo kulahaan jireen iminka laakiin xaaladdu sidii hore waa ka duwan tahay haddii ay noqoto berri ka maalin in imaaraadka carabta oo qeyb ka ah isbahaysigan yeman xuutiyiinta kula dagaalamaya saldhig halkaa uu ka samaysto oo diyaarado iyo dambaabado iyo maraakiibya ay yimaadaan oo halkaa dagaal laga qaado ammaanka sidee buu u saameynayaa gobolkaas gaar ahaan somalilan walaal waxa weeye arrin ugu horreysa dowladdii hore la bedelay imika muqdisho way ogeyd waxa meesha ka socda iyo heshiiska waxaanad moodaysaa inay u sanqato tidhi socda taasi waa mid haddaynu usoo noqono arrinta iyada ah waxa weeye imaaraadku hore umay indhaindhayn inay saldhig ka samaystaan waddanka soomaalida waxa keenay waxa weeyaan dagaalka ka dhex socda waddanka yeman cadaawad cusub ayay soomaali u keeni doontaa waxaan isleehay markaasi ciidan kale oo soo dega muxuu keeni karaa uu gobolka u keeni karaa
وحلالي هي خيرات بعلى صوص هاري دونا نبدو كردين دونا عيدا دجال كجرا نبدو هرت مكاني كروا كو طلبات وحوية هذا درستيد ولال مريوغا صلديق لغا سميستي انتو دبادن ماشي وحي نغطا ملغو عضونا وان كحدنين ودن كإنتيسا كالي وان حتى مدح دو قيلي كارين واحد قصوغا دا مقالة دا مقدشو ايربورتا عيدا مدو هاي جوغان وح الله لي واحد نفقة أو يحديدة أو للاية ده هاي ضد كسومارية ده حمر ده جن مجرتو تنا تحسي هو كان دون تاب وأنا عيد ده قال كجرب ملك لا تكلي وحويان إذا ما دعين كاسة يصل لقدر عين كاسة وحي كان إدب حماء فربضن أو شعب قالوا جبيره أو هاي كم تهيد لويس إن لا دلستو إن لا إن خمر يبلاي لا كانوا وحياب عين كاسة فربضن مركا وحن أرن لهانيجو هدي لدون يو إن قبل كلا دسو أو خيرات كيس لكرديو oo dadka noloshiisu kor soo dhacdo hanaanka lagu keenaya waa inuu ahaada mid xalaala oo cad oo dadka la caburin waqtaas waa mid ta kalena waxa weeyo walaal dagaalka Yemen ka socda ma aha Yemen uu kuma koobna gobolkan uu qoyi Soomaalidu ama Somaliland la dhaha waxa uu ku caan imika yahay inuu nabad yahay oo rabshado badan ka jirin intiisa badan waxaan ka baqanayaa hadii ciidamada la keeno ma aha oo kuwa Yemen ka dagaalamaya inay soo weerari doonaan oo rabshado ka keenin doonaan gobolka nabada ee qaar kale oo kuwa ku xidhan oo meelo ka fog jira inay meeshaasi soo faragelin doonaan oo dib farabadan keenin doonaan marka waxaan oran lahaa si xalaal waxaan looga dhigo hadii xataa dadka gobolka degan ay ogol yihiin in si wanaagsan loo soo bandhigo isagoo heshiisku qodobaysan yahay oo wax walba la ogyahay dadku ay ka doodaan dabeedna baarlamaankaasi uu ka doodo gobolku dabeedna marka jidka la maro laakiin se maanta la keenay waa la marinaya dadkii kamay doodin la isku ma raacsana waxaan isleeyahay wanaag farabadan keenin maayo hadaan jid xalaal la marin walaal waa tahay aad iyo aad ku soo noqonayaa in gudoomiye ciro in khatarahaas ku muuqdaan hadii saldhigu caga dhigto inay iman karaan bari ka maalin بسم الله الرحمن الرحيم قد صعيد كين حمود بحث سائلا القضل خصطحه فردين وذي تشركة وعث المامية قضل خصطحه صدن امت المامية قضل خوية الاسم كومنتشو نهتشية الدولية إلا وضع صفية ضوياش طلبات محمود أرغو احترامي مروح ويجي وحن كان هشيش وفي ودن بيسي قرياشة برد وحو نحر بانو كيانا برد وحو بيهشيس آنو قلي ولي مشرو مرد وحو عيلتاي بالمد اون آده وعدهيو وحو كيانين قرياشة وحو عا وهو يدين انا يقضب كي كلانا عواقب كسلدقة عني عواقب كسلدقة وحو عارك انا وصاحب بدن كيانين سماري لان inaanu nabad gelyo keenay nabad gelyo xoo keenayo inuu cadaw badan u sameeynaayo in dayuubada ka kacda berbera ee maanta Yemen buqaysa ay jawaab ka iman doonto aan ka farxin shacabka reer Soomaaliland qaranimada Soomaaliland ma xalis ku ah burburin karta aanu taasan ka fogaanaynaa saldhigga waxyaabaha badan ee tuurinayay ee professor Samatar tahay bulshada la xiriirayna iyo taariikhdi sabliyada ay afriqa iyo waxay u keenayaan cawaaqib xumo intaba wala qaba waa tahay wasiir xaashi haye waxaas xaqee ka galeysaan oo eeda hadii ay dhacaan hello wasiirkii madaxtooyada Somaliland waa u soo noqonayna inta aan ku jirno halkaad naga la socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC lana dhigayna dhigaysanaysay waa galab jumca ah ee barnaamijku waa doodi jumcaha oo aan ku falanqeynaynay saldhiga military ee baarlamaanka Soomaaliland aan ay toddobaadkii la soo dhaafay isku raaceen in la ogolaado in Imaaraadka Carabtu ay saldhig ku yeeshaan magaalada Berbera أنا وزيركي أنت وكسر نقول أيوه وحن شعلان لها إن أنا أباق دكتور محمد عبدي حق الشرعية ده مركز أنا في رنو وجامعة ده جامعة لندن كنت على وح كديها متروبوليتان اللي رهدو حق الشرعية ده وزيركو مركز وكهل اللي وح ويري أنا جو إنكستو عن بندنا لك أقوى صنع حدنا إمارات الكريمة هنا ملكة عالمية إنه هشيش لقلنا هشيش كان كوي بقيب كي هي
marka dr sabatarna waa u tilmaamay in federaalkuna uu la kulahaa laakiin ilaa iyo iminka wax mas-uuliyiin oo ka hadlay aanaan hayn ka waran iyada xagga imaaraadka. Waa mahadsanta cabdinuur, arrintani horta waxay sal ku leedahay oo aada mar walba aan ka marnayn inay soo martay broses badan, haba ugu badnaatay arrintan federaalka oo aan aaminsanahay anugu hadda maamulkii ka dhammaaday, maamulkii xilkiisu hadda ka dhammaaday Soomaaliya inay lug ku yeelanhayaan ama ay ku leeyihiinba. Habka iyo sharciga iyo nidaamka loo maro in heshiis lala galo dowlada kalena runtii waa ka duwan yahay oo wuxuu leeyahay jir cad oo aan khalad iyo sax midna aan lagu salayn karin oo ay sax tahay oo ay dowladu baba taqaano systemkii nidaamka ee broceska u mari lahayd. Arrinta Soomaaliland horta runtii wax badan baa qabyaka ahsan filahayo oo hadda ka maran iyadoo ay tahay dowladda intiraasan yahay oo ka mid a dowladaha adduunka ee ku sharciyeysan oo geli karta heshiis sharciyadeed oo laba dowladood oo kale ah. Taasi horta qabyo badan bay keenaysaa oo runtii arrintaasi waxay aad usoo wiiqi doontaa awoodda oo heshiiskaanu yeelan kara xataa mustaqbalka. Hadda dowladdan cusub xataa hadda Soomaaliya ka dhalatay maanta hadday hor istaagto waxaan u malaynayaa inay dowlad heshiiskaas uu noqon karo wax ummadda oo maaragtay wax u keeni kara ama ay dib u celin kara. Dhanka kale haddaad ka fiirisana proceska iyo systemka loo maray ee labada baarlamaan ee shalay looga ansixiyeyna waxaad moodaa inuu iswaafaqsaneyn hab sharciyeedka heshiisyada lagu sameeyo adduunka loo isticmaalo ama hadday noqotaba iyadoo loo ogsanhayo sharciga dastuurka uu leeyahay nidaamka. Waxaa hadda hadlahay waxay ahayd afhayeenkii baarlamaanka ee Soomaaliland oo runtii qeexahaya sharciyada iyo nidaamka uu ku fadhiyo markii heshiis la keenayo. Heshiiskuna waa inuu yeeshaa details badan oo ah cidda lala galay, hay-adaha la sii galay, iyo qodobada uu ka kooban yahay, iyo waxyaalaha raba in mustaqbalka xataa lagu heshiiyo. Marka intaa kasoo dego hab sharciyeynta heshiisyada oo nidaam cad oo adduunka ka wada dhexeeya ay tahay la yaqaano, waxaana usoo noqon karaa tan kale oo ah systemka hadda maanta meesha ka jira. Runtii qof kasta oo iyo dowlad kasta oo maanta mandaqada danaynaysa way dareemi kartaa arrintan inay tahay arrin lug ku yeelanaysa dagaalada ka socda geeska Afrika, geeska Afrikayaan oran Yeman. Waxaan u malaynhayaa degdega ku jira imaaraadka ee heerkaas oo la cararaysaa inay tahay arrin ay kaga dirahayaan Iran iyo xulufada ay wadato oo Ruushka ah oo runtii ayaga latigooda ay danaynhayaan inay awood ka siiyaan arrintan dagaalka meesha ka jirta iyo gobolka waa tahay. Dr Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkii waxaa noo soo noqday madaxtooyada Somaliland oo in yar khadku uu naga go-ay. Wasiir, waa ujeedaa oo meelo badan baa walwal laga muujinayaa gudaha iyo dibadda, iyo arrinkan Itoobiya iyo saldhigga iyo ka waran iyada lafahaanteeda, waa tii toddobaadkii hore wafdi aada u ballaaran aad u dirteen Addis Ababa oo wasiirkii arrimaha dibaddu Saacid uu hogaaminayay oo aad la kulmeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Xayle Maryam. Ma ka qarciseen shakiga Itoobiya ay ka qabtay saldhiggaasi saameyn inuu ku yeelanayo amniga mandaqada? Cabdinuura, waa ka xumahay, xoogaa baan ka maqnaa. Marka waa laga yaabaa in hadallada qaar ay dhaafeen. Saldhigga military ugu horreyn waa dadbee wax garada baanu nahay oo dantooda yaqaana, wayna maslaxadda iyo danta ummaddayada ka jirjugaa. Mar labaadkana waxaanu ka duuleynaa waa ina maslaxadda iyo danta dalalka aanu saaxiibka iyo deriska nahay ee xuluf iyo dahwadaagta nahay uu danahooda aanu waxba yeelin. Anagu taa ka duuleynaa xikmad iyo xeelo siyaasadeed ay salka ku hayso dowladda Itoobiya. Qaraal dhowr jeer baanu arrimahan iska aragnay, waa ka wada soconnaa, waa ku dareen gelinay. Dowladda Imaaraadkana waa dowlada iyagana xiriir fiican lagiinoo saaxiib yihiin. Dowlad kale oo saldhiggan isticmaalaysaana ma jiro, heshiiskana waa ku caddahay. Mandiqada guud ahaan geeska Afrikana wax dhibaato ugu horseedaya ma jiro, inuu nabad u horseedaa baan duureynaa. Mandiqada marka laga hadlayo Yeman, waxaanu doonaynaa inuu amniga iyaga wax noo kordhaan, inay wax naga xumaadaan. Marka waxaa laga yaabaa ragaan xogogaalu ahayn oo xaqaaiqa halkan yaala aan xogaalka ahayn inay dooda ay wax badan ku bireeyaan. Anagu waxaanu darisnahay Yeman waa waddan weyn, qeybta cadan baanu darisnahay, waa qeybtay degantay dowladda sharciga. Anagu dowladdaasaanu
xukuumadahaana qoonsanahay muxuu ahaayey miyaa aqoonsanin maamulka xoutiyiinta shan boqol iyo saddex iyo konton kilomitr bay sancimjirtaa berberaa rag kale itaal weyna badan yihiin marka cabsi iyo walwal ma aragna dadka iyaga soo food saaraynaya baqaha iyo walwalkaa loo muujinayana ma qabno saldhigana saldhig maanta la isticmaalayo garoon diyaarsano maanta la isticmaalayo maaha waqtiga la dhisayo dekedda iyo garoonkaasi waqti dheer bay qaadanayaan oo waayaha yemaneed lafteed iyo durufeed wax iska bedelaan marka yeman iyo xuutiyiinta wax idan ka soo gaaray waa uba bacdhigi kartaan bay ila tahay saasaad aad ka waddaa waayo cali cabdalla saalex iyo xuutiyiintu waa dhinac cali cabdalla saalex iyo xuutiyiintu waa yeman hubkii dowladda oo dhan bay haystaan sacuudigay duqeeyaan magaalooyin waaweyn oo sacuudiga ha duqeeyeen ma waxay u dahayaan inay berbera duqeeyaan cabdinuurow muxuu ahaa welwelkaa ma qabno oran mayna riski ma jiro laakiin marka aanu isbabardhigno faa'iidada aanu saldhigga ka helayno iyo khatarta ku jee faa'iidadaa badan muxuu ahaayey waxaa intaa weheliya yeman iyo xuutiyiinta waxay daris yihiin wadamo gooba nooga dhowo eritreya iyo jabuuti kamid yahay baa jira oo saldhigyad ay ku leeyihiin xulufadani asaarii cirka kasoo daadanaya xuutiyiintu maaha eritreya intay jirto waad aragtaa laba saldhig baa ku yaala imaaraadkiiyo sacuudigu leeyihiin jabuuti waad aragtaa ma qabno anagu saskaa waa isku kalsoonnahay haddiiba ay dhacdo dee in lala soo doontana dee muxuu ahaayey dee waa waxbaanu iska caafiyeyna annaga iyo dee cidda aanu heshiiska amniga ku jiraa waa tahay wasiir aad baad u mahadsan tahay guddoomiye ciro heshiiskan waad u jeeddaa idinkuna waad ka biyo dideen labadii aqaal ee baarlamaankuna waa meel mariyeen dowladdu waxay ku adkaysanaysaa dantii ummadda ku jirta waa ognahay khatarihiisa iyo faa'iidadiisa laakiin faa'iidadiisaa badan marka intaad idaacadaha isu marmarin lahaydeen iyo doodaha caynkaasa iyo qir iyo qir sidee xaga lagu xagta ilkana ku nabad galaan sidee heshiiskii u yeeshaan maxaad dowladda ka doonaysaan in la sameeyo si wixii u socdaan oo dadkii uga wada faa'iidaan oo salaam ayaa dhammaan dadkii dhegeysanaya oo masiirka iyo brofesorada ku jira oo maanbaqayaa waxay ila tahay muran kuma jiro shakino kuma jiro saldhig military waxaa loo adeegsanayaa inuu yahay arrimo military waynu ognahay dowladda saldhiga doonaysaa inay dagaal kula jirto oy ka mid tahay dagaalka ka socda hadda yeman waxyaalaasha waxaa loo dedejinayaa in loo isticmaalo waxa weeye garoonka berbera lagagana duulo yeman an waxaan qabaa inaanu saaxiibo badan na u keenaynin saldhigaasi somaliland ee uu cadow badan u keenayo nabad u keeni maaye nabad xun u keenayaa waxaanan qabaa inuu sahayan karo mashruucaasi mashruuc sahayan kale somaliland inuu yahay oo nabadgelyay ku taagan tahay somaliland oo kaga duwanayd soomaalida inteeda kale waxay kaga duwanayd oy ku faanaysay waa ahayd nabad sidee marka maxaad dowladda marka u sheegi lahayd oo xala saaxiibkii maxamuudna waa salaamayaa markii hore wuxuu yihi waxaanu keenay nuxur markii dambena wuxuu yihi heshiis maanu keenay markii saddexaadna wuxuu yihi wax heshiisaanu seexnay ma jirto xukuumadda dastuurkaa siiyey sharciga inay geli karto heshiis nuxurka iyo waraaqdana ma soomaali ha noqoto ma yaanay ahaan hadday wada seexanto labada dhinacba seexan dee wadalkaan lahay heshiis waa leena dastuurka lagu dhaamo xukuumaddu gobolka labiyo tobnaad baa siinaya awood inay ku gasho heshiis inay saldhiga karayn karto waa leena heshiiskii ha keento heshiiskii ha keento ummaddana ha hor keento heshiiskii ay gashay ama geli dehaysna caddayso oona hamaro kuuxule waxbaanu ka ogeynay taana ummadda shakigaa ka saarto asalaamu calaykum wasiir xaashi ma sidiinaad isaga adkaysanaysaan iyo labadii aqalba ogolaaday mase xoogaa diidmada dhinacyada kala duwan iyo waxbaa tixgelinaysaan oo isku noqonaysaan hadalladii aan golaa ka yidhi de waa la maqlay raadkeedii baa qoyanoo wax iska hor yimi ma odhan haddana odhan mayno nuxurkii heshiiskaanu keena
وحرك معني سوح ولا يقارنا سوماليا ووحي أصل كه هشيس كفر السنه هشيس كهوا ترمينولوجي وقرأ على بقرة قفيتة ويرد نوعي بان كان من المسيحين وان حتى كل يوم من المسيحين وعن صحيحنا مركة إن كل شرعي هي لابد يقول مركة عن صحيح وعن هشيس كاس هو بس الشرعي لابد يعقل تمرير بالشمال لا يكتفى عن صحيح وحتى ينودي لنا وان كهري هاي حتى عن صحيح أنا وشرعي إذا كنت مدان وحويان حق ما هاي عاقين يتعالج كريسو ودنبي حتى أنه بدلنا وحنا لا نسعي وحكى بدلنا ودنبي ودوني أنا صاحي عبد الرحمن وحنا له وما أنت وحكم لي رجع وش رحني اللي هو جانيت الطلخن حد قال له قدره إنه احترامه أقلبية الجواش ومنحه ممكن لكي هذا واجي قا ودليل يا إنه ضوتي كب حي شو بدوني وقرا وكلا دع أقلبية دي بغرية أفرية أفرت مدنبا أنسيحي إنه احترامه أي واجه كوة أو تاغيرو حالك أو كانقين أيو أمو دور أيو دوت مركو هرية هيدين باي فرهي عارياتو مركو هرية فرهي لكن مرها دي قولي أنسيحي وحيدين وطاغيرو إساق إيه حشك بيشدا سلا سيسونال لانكو سومير نفتي بري كام علينا يوحا يبدكو يشكو الدين يها وهدين في كلا دورشي نفتي الله يشكو قبطو بسي أسا لومر ميالو صحيح يا عبد الرحمن يرجي سؤال الأمور ميان وعلى أغلبية دم احترامة شرعة يوم الرياشة فرح على حس بيجي سبب كبير كتير لنا ها احترامين حتى صار مكون لنا شكل جدد كوا كسر لنا ومدنا الحمد لله من حرمة يم يصاحب أو كسبنا سياسة يلا أنا جواتها واتها هي واه بقرتي وزير أدي أدم ما حصلت هاي قالوا والله ربطي ومشي لا كيل دونا نقول كاس أصل كان واتوش دونا ما كان صوص أنا قلب كلام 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 قلب دكتور سمتر محان وفصل الناتاس ولا الوحوي هدان تشست المامير بحيو مركي سعودي يو إيرانيين تويس هايستين وحيسو قالي إن العق ودو إلا أفرتان مليون دولار دولة الصومالية لسيي مدحتو يدي دي هورة سيهاي وقصاران إيرانيين تودنك وحان قبا أيان دهد هاي تتودن كينا وحوي ييدد كينا أما مامل كهرقيسي جوغا هنوضو أما كي حمر جوجو جري هنوضو وحين أغنى هايشان إيا لواتن كاسا لودة بلنبل كجري نبضها كجر تهرقيسة إلا كيس عرورتي فاكانا سي بضها قلياني وحين كاسا عرب صومالي انت يسكو سو تاكتي تري هيلي هوبا نسينا نعم مجرتو وقال لغا فايدي سنية سعودي قنا وكا فايدي سنية كوان إمارات قنا وكا فايدي سنية لبضا مضح جوجا حمر إيا هرقيسنا ولي ما يكينين وح أمضا أقلما أو جدكا حلالية مركا وحن قبا وحوي الدولة الفدرالكو حرقيس حمر جوقتها تن عصب ده وحبك أورن ماي لكن ستي صار دم عطيب وحوي ميكانين وحدة كخي وقوي جا صومالي ذا قبوجية حل كانا ميكانين تن عصب عنو كفكرنا هد إلى هاد دوكا دقينا كانان هدي جد كلام مرنا وحويان أما بربرها النقطة ما حمرها النقطة صلديقية إذا ما فائدة كاني دونا مجرم ولا ميلتري ما كانوا هرومر ما كانوا marka waxan qaba waxa weeyaan labada madaxba kuwa hargeysa jooga iyo kuwa xamar joogaaba haday arintan si wanaagsan uga waantoobi waayaan kuwa hargeysana hay ka waantoobi waayaan oo dadka soo bandhigi waayaan si looga doodo kuwa xamarna hay keen waayaan wax xal ah oo wadankii isku soo celiya waxaan u maleynayaa tafaraar u qaasa soconaya ama Ethiopia dhinac loo goosanaya ama Imaaraadka qaar ka haysanaya ama Amazon baa qaar xukumanaysa xaliduurka ayaa lagu jiraa waxaan soo gabagabeynayaa walaalada Australia waxa weeye waxa jirta dhalinyar farabadan oo wqooyi joogta oo qaar kood gabayaayihiin oo ka hadlaya amuurahan
هدي دت كهله دقيست ده لين يرتاعي لين سومالي وهم عن توه حوي يوم بقول كيبا تدوبات وادت صدنجير خيره دت كهيميله ده وده يرجده وده هدي ل دقيسن وياه إلا كيسة كلبا ميلو بودو أم لين مايا صدق عيدا عربي ليه هي إنه حلو كين دون وغوي ولا أدبض ما سنتها أنا وزيرك وزيرك بدأ حتى إذا سومها وسيد حليم اليوم وكذينا ووقعت علينا وأنا أمد ومرة أمد حبنان وحقنا إيه بسنتو إيه مصليك بيت بحيان حالنا اللي بدقين هاي تركيا بدقين بكدوري إيه بسين إيربول كدوري بسين عقل غوضان إيه لكو حوها دسانين يعيد وحلا بجري كتان وعقل يقول سومالي كرا تركينا إيه وكذينا وحانا خلاصات هنشيف كي ملحوينة تمريد سومالي لامي ملحوينة خلاصة سومالي حسن شيخ ay ku galay jabuuti madaxweyn ismaaciil marxaatiya ka aha inaan la arqaladeen arimaha horumarka iyo mashaariic iyo development marka arintaasi waa axin Soomaalimaanta nabad ay isku dhaxmartaa iyo Soomaaliya oo Soomaali baahay Soomaalnimada aan qol hay siyaasadu ma ku kaartay arintaasi waa arin heshiiskaas haashi soo qayb kama ahayn heshiiskaas soo qayb kama ahayn iyadana ilaalinta nabadgelyada oo tan soo gelmayso qodob heshiiskaas dib ku noqon kara ka wada shaqaynta ay ahayd arrimaha amniga ee Soomaaliya iyo Soomaaliland bay ahay walaale ma hayn si kale laakiin qodobka saxay waxa weeye arrintii horumarka iyo maalgashiga iyo waxa ina la hadal ninka mashruuc baan wala galay tanu kaliya maaha mashruuc baan wala galay shirkadda DB Wells dadkii masadayadii caasimada ee masadii caalamiga dadran ugu qalaareen walaalada iyo way ka hor imaadeen way dureen shaayna hebi ku intay raadkeen shacabiga Soomaaliyeedna waa maqliye dibuhu shacabiga Soomaaliyeedna waa maqliye nasiidaro walaaladayo xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan kamid iyagoo waa la mowqif oo ku ku horiyay oo tan si koorisa waa waa baasantahay sagii baan jooga oo aan siinaya Cabdiraxmaan xaq u ma laha inay arrimaha horumarkayaga ku hor yimaadaan yidhi waa taa haashi waa ku maqlay aad baa u maasantahay gudoomiye ciro waa aad maqlaysa لكن كل ما وراء لصور قريبة وده شيء في وقت في عيني أقول له فين قلوا حاول لي شيء في لصور قريبة صحيح يا ياد بعض ما أصلاً تايجو دمية ما لو حمل خور لي هذا قول له فين كلام مكتوب ما لو قرني يعني مكتوب يا ياد بعض ما أصلاً تايجو دمية عرّا وقدم بنتي وحنو باقي يا دكتور محمد عبدي أن مركل إيجو حالة الصدى أيتهاي sida maareeyay arrintani ay ismaandhaafka uga keentay Soomaaliland la fahanteeda mandiqada federaalkii arrimaha socda marka aad isoo koobto daqad baad haysataay saldhigaani xaqiiq ku dambayn doonaa isleeda waa maxsantaa Cabdinuur anigu hadda laba aragti baan ka soo gudbin lahaa arrinta ku saabsan horta saldhig military haday noqoto waxaan qalalaasay in horta laga firmahay oo ganacsi iyo horumar iyo erboro la dhisa iyo dekada la dhisa iyo inay shaqo ku leedahay maayo laakiin laba arrimood bay noqonayaan hadii ku adkaysato maamulka Soomaaliland ama hadda dawladda Soomaaliland aan u dhigay hadii arrintaas ku adkaysato horta faa'iido badan dadku kama qabaan aragti badan oo kala duwan aad baa ilaa shalay iyo darar isla dhexmarayay in dibaatooyinka badan doonto tan labaad waxay tahay maadaama Soomaaliland aysan ahayn wali waddan la aqoonsaday oo hoos yimaada dawladda federaalka ah waxa xaqiiqda dawladduna ay ka hadashay hadda Soomaaliya ama xamar joogtaan ay ka hadashay arrintani talaabo ka qaadi doonto ay la xiriir doonto hay'adaha iyo wadamada ay khuseyso
runtu waxaad moodaa inaysan shaqayn doonin oo ay halkaa ku hari doonto mar haddii ay ka gudbiyaan hadal ku saabsan arrintaas iyo saldhigaas ku saabsan ciidamada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Dr. Maxamed Cabdi oo Baraka ah jaamacadda Metro University London, Dr. Cabdi Ismaaciil Samatar oo khadka Mareykanka kaga jiray, iyo Maxamuud Xaashi wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Cafro. Aad baad u mahadsan tihiin idaacaddii. Waa intaas, tan iyo kulankeena dambe sidaas iyo nabaday. This is the BBC.